السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في دمو ناكسن كسو دو هذا حلقة سدحي سلطانات اتحانيه انك بشو لورك حلقة دو دو دن بي وحينو كسو هاد ليبني وحالي دا هو نارسيسيزم كا افصوم علي حانا اينو بو مقعدرني اسحان بارسانانتا انتا اينان وقالين حلقة دا عدي دي برو احايد تديو غاله ديس اوردر كالي دا هو نارسيسيزم كا amma la noolaatay ama si uun waxa weeyaan in noloshooda u taabteen waxaynu ka hadlaynaa waxa la yiraahdo caawa sambaarsanaanta iyo waalidnimada ama parental narcissism sababta aanu u dii sambaarsanaanta iyo waalidnimada waxay tahay inaku hadii aynu nahay ummad muslimiina khaasatan ummad Soomaaliyeed hadii aynu nahay tacaliimta diinta iyo korriimadeena iyo environment-keena iyo ogaalkeena bulshadeedu waxay ina amrayaan inaynu sharafno oo karaameyno oo weyneyno oo ixtiraamno oo samafalno oo wanaajinno waalidka aba iyo hooyo labadaba oo diinteena ayaa heerkaas waxa weeyaan gaarsiisay waalidka maqaamkooda إله سبحانه وتعالى وحو كل فاقي عبادتي سوى عبد الله ولا تشرك به شيئا وبالوالدين إحسانا سويتهاي عدنا وحويا مركين كحد لينو سايكولوجيكا أما كسم النفاتك أن قفكو أنتو نوالد نقنن قفني مديسة يسميسا كذا يكري مديسة يقال كيسة environment ku kunooli hay ya childhood kisi yani yarantisi waxbadan bay shakhsiyadiisa saameyn ku leedahay marka waa possibility ama waa suurtagal in ay waalidku noqon karaan narcissist sababta aan u sameynayo afeftani waxay tahay in aan si fudud wax weeyaan loo label gareyn waalidkaagii oo ku amraya ama wax ku sheegaya ama ku toosinaya ama ku wax weeyaan kula talinaya ama lecture ku siinaya si aad noloshaada u hagaajiso inaad si fudud labelka u isticmaasho ayaan diidaya sababtaasaan markaa sida ugu haboon waafaqsan waxa la yiraahdo ogaal wadareedkeena bulsheed iyo aqoonteena iyo diinteena aan isugu dayaya inaan u soo gudbiyo waalidku waxa weeyaan markay narcissistka yihiin dhaqamada laga arko marka ujeedku waxa weeyaan ogaal in laga kasbado in la minimize gareeyo amba la yareeyo waxa la yiraahdo saameynta ay ku leeyihiin nafaheena iyo dhaqankeena sida ugu caafimaadka badan leh ima aha in waalidka ilmo waa iska hor imaadaan ma aha in waalidka la jaro ma aha in waalidka la culloobo ma aha in lagu fududaado oo la ixtiraam dareeyo oo waxa weeyaan loola dhaqmo si hooseysa abadan marka afeeftaas saasan u dhiganaya qof kastoo idi kamid oo dhageystayna sidaas waxa weeyaan maankiisa iyo maskaxdiisa ha ku qaato possibility iyo suurtagalnimo inay jirto ah inay waalidku narcissist ay noqon karaan en waalidka laftarkoodu ilma yahayaan sidaan hore arabka ugu soo dhaftay dad baa soo koray waalidkood baa soo koray waalidkoodna waalidkood baa soo koray wax badan oo la kala dhaxlay baa jira wax badan oo ay saameyn ku leedahay tarbiyada nooca ay soo qaateen wax badan oo ay saameyn ku leedahay environment-ka iyo deegaanka ay ku soo koreen wax badan oo ay saameyn ku leedahay genetics-kooda iyo hidde-sideyaashooda wax badan oo ay saameyn ku leedahay ogaalkooda in uu ballaadhanayo iyo inuu kooban yahay oo halkiisii uu taagan yahay wax badan oo ay saameyn ku leedahay trait-kooda iyo dhaqamadooda u khaaska personality-kooda ayaa jira kuwaas ayaa jaangooynaya inuu waalidku noqdo waalid narcissist iyo in aanu noqonin just like sidii aynu uga soo hadlaynay ilmuhu inuu noqon karo macalinku inuu noqon karo ninku inuu noqon karo gabadhu inay noqon karto wama ila dhalik waxaan soo sheegnay dhaqamo fara badan baynu ku soo sheegnay sababta marka horeba aynu isxambaarsare ugu bixinay qofka narcissistka ah waxay ahayd in uu center ka isagu yahay oo isu arko ahmiyadiisa iyo qiimihiisa iyo weynidiisa iyo magaciisa iyo maqaamkiisa cid kale soo gaari kartaa in aanay jirin oo dabadeedna in isaga loo adeego isaga uu laga fikiro isaga uu la tixgeliyo isaga uu la qiimeeyo isaga uu la qarameeyo
وجيتكيسي هاي هذا مركا أي علاقة تهاي ما حريرك ويا هاي والد نمو حوغا ويكدو وانت هاي أو شخصية ده نوع عاس مركو قفكو ليا هاي سدو أوبت كيس أولا دقمي هاي ويكدو وانت هاي سيدا أو نيكو حاس كيس أولا دقمي ما حاس كاي نيكي دولا دقمي سامو صاحبكو صاحبكو أولا دقمي والدكو مركي سوكو هريسا إلماها مركو دالاي وحو ليا هاي وحلي داها authority أما أود بو ليا هاي مرو بوحو ليا هاي كعانتا سريسا صبتو قف كان إساقا دالاي فرما يعني إلا مركا وإلا سبحانه وتعالى كو أبوري وحالي داهو قف كان إساقو عندو فوالد كيسا أما هو يديسا ما كان كيدا إلا مركو أدو كي ماضي إلا مركا لسو كوريني إلا مركا مركا وحو هايستا أود أه إنو قف كان مولد غريو مركا لسامين يردقا حاد دياد مانتا لشيد وآد ربتيد إناد قاب آد أدو ربطا آدو إي كيسي سيد waad haysatid qalabkii aad ugu ekaysiin lahayd waxaad awood u leedahay in aad dhagaxa sida doonto aad u ekaysiin kartid haddaad dhoobo qoysido aad samaysido shape-keeda iyo muuqeeda aad waxa weeyaan si khaas ah rabtid inaad u ekaysiin sida aad u ekaysiin kartaa haddaad maratoleysid oo aad taqaanid hababka wax loo tolana sida doonaysid iyo style-ka doonaysid wad marada u dhigaysa ama aad u tolisa ama aad u qaabaynaysa هذا والد كوحو ليه هاي أثورتيك أما أود دالا أه إن أو قف كان يرسدي أو دونو يو إساقو وحوويان أو ديسي كارو أما أو قابين كارو وقف كامر كاد قورستي داما صاحيب كاد شاري لكو لانتاي هذا وينو انتالك باد لكو لانتاي إساقو مرو البس عمينو كو قولي هاي قف كان نارسيسكا هاي والد كو مركو نارسيستي هاي سامين تا وينو كو بالاران ayuu ku leeyahay waxa la yidhaaho ilmihiisa oo sababtaas fi diin islaami marka nabigu kaleeyhi salaatu wasalaam inuu sheegay saameynta waalidku ilmaha ku leeyahay oo inoogu sheegay in ilma kasta ahi uu fitrada ku dhasho isagoo muslima deep down oo og ilaahay inuu jiro laga soo bilaabo markii aadam dabarkiisa la masaxay ilaahay waxa weeyaan dadka markhaatiga ka qaaday alastu bi rabbikum qalu bala in marku adduunka ilmihi yimaado isagoo fitradiisu uu saliim yahay oo positive psychology waxa la yidhaahaa ayaa aad uga hadlay ilmihi saliim yahay oo aan wax uqdada iyo wax dhibaato ah iyo wax misinformation ah iyo wax trauma ah iyo wax wareer ah iyo wax confusion ah iyo wax weeyaan khalal gelin kara shakhsiyadiisa aanan lahayn waalidkiisa ayaa khalal gelin kara shakhsiyadiisa oo diintiisa iyo mu'taqadkiisa iyo iimaankiisa iyo dun aragtiisa iyo wax walba soo feyn kara sidii doonayaan ka dhigi kara sababtaas waxa hadiisku ahaa aabihi labadiisa waalid ayaa ma yahuud ka dhigaya ama ilmihi nasraani ka dhigaya day muslim yihiin inta fitradiisa si xoojinayo muslim ka dhigaya marka cilaaqada waalidku markuu narcissist yahay uu ilmaha ku leeyahay saameynta uu ku leeyahay way ka xoog badan tahay ma way ka ballaaran tahay ka dadka kale ay isku leeyihiin ka hay dadka kale ay isku leeyihiin in waxa la yiraahdo dabeecadda perfectionism ka ama waxa la yiraahdo talented-ka dhammaystiranka ayaa ah calaamad lagu yaqaan dadku marka ay yihiin narcissist ama narcissistic marka ay yihiin waalidku marka uu narcissist yahay narcissistic markuu yahay wuxuu sameeyaa in uu u arko ilmahan sidii yani waxa la yiraahdo dhagaxyan ka soo hadalnay ama dhooqadii ciidiyan ka soo hadalnay inuu mold garan karo qaabayn karo si alla siduu doonayo dhinacu u tujiyo u jeediyo mooyaan dhinac kale inaan u jeeso does this mean inaan waalidkay rabbayn karaynin inaanu hagaajin karayn inaanu hago tusaaleyn karayn inaanu iqorqorayn qofnimadayda abadan taasi lama laha waxa la yiraahdo tarbiyad lama laha xiriir markay arinku arin sambaarsanaaneed uu yahay waalidkaagu inuu ku rabeeyo oo diintaada iyo dhaqankaaga iyo qofnimadaada iyo skillskaaga iyo xirfadahaaga iyo shakhsiyadaada iyo hab nololeedkaagaba uu hagaajiyo uu sameynayo laakiin hab muctadila oo adigana ku ogol yahay inaad qofkaaga ahaatid oo uu tixgelinayo doonitaankaaga iyo diinitaankaaga iyo ra'yigaaga iyo aragtidaada ayuu ku rabeynaya oo tarbiyadu markaa waxay noqonaysaa tarbiyad muctadila ima markuu waalidku yahay waxa la yidhaaho narcissist ma laha wax la yidhaaho ilmuhu ra'yi buu leeyahay
aragti buu leeyahay, waxbuu ku weydiin karaa, waxbuu ka caawin karaa, waxbuu doorasho leeyahay, diiditaan buu leeyahay, waxaasi iyaka qaamuuskoodu kuma jiro. Oo tusaale ahaan waalidka narsiska ahi hadduu markuu dhallinyarada ahaa uu rabi jiray inuu dhakhtar noqdo, markuu weynaado ee uu ilmo dhalo wuxuu doonayaa hadday isagaana u suurtagelin inuu ilmahaasi dhakhtar noqdo, xataa haddaanu ilmahaasi lahayn wax background ama aqoon science la xidhiidha ama doonitaan iyo dookh iyo rabitaan uuna lahayn, ama uu xataa u sheego inaanu hooyo ama aabaanan arrinkaa rabin, waalidkii mar walba wuxuu culayska saaraya ilmihii inuu noqdo suuraddii uu shalay toole isagu iska waayo isagu noqon waayey. Ra'yiba la isweydiin maayo, waxa weeyaan aragti la isweydiin maayo, doorasho la isweydiin maayo, qofnimada ilmaha lama tixgelinayo totali. Marka mar walba waa awaamir joogta ah, sidaan anigu rabo iyo sawirkan anigu rabo waa in aad yeelataa, waa inaad he yeelataa. Sababtu saa u sameyn waxay tahay inta badan maahaynu ilmahan adduunyadan hawsha badan le u diyaariyo, laakiin waxa weeyaan in uu attention ku helo, oo markuu madalaha iyo fagaarayaasha la isugu yimaade, dadka kale isugu yimaadaane, qabiilkiisa iyo qoladiisa iyo reerka iyo asxaabta iyo dadka ay isku shaqo wadaaga yihiin, inuu ku faanayo inaan ka doktorka ama inaan taa doktorada aniga dhalay. Waxaa laga yaabaa ilmahaasi intuu xataa doktornimada khasabka uu dhiganayo inuu shan jeer dhaco. Shanta jeer markuu dhaco, waalidkii mar walba wuxuu la dul taagan yahay ilaa aad noqoto qofka aan doonayo mooyaane aniga ilmahaygii matid, inuu dhaco, inuu ka caakafo, inuu depression ku dhaco, inuu iskuulkii iyo waxaweyaan jaamacaddii uu boqol magac ku yeesho, waxaas isaga shaqadiisa ma aha. Sababta uma xisaabsan waxa la yidhaha dareenka iyo doonitaanka iyo shaqsiyadda iyo maxaa saameyn kule ilmahaaga, inuu tixgeliyo meesha uguma jirto. Ubadku markay korayaan, waalidku markuu narcissist yahay, kuma tababaro waxa la yidhaaho ama kuma tarbiyeeyo inuu ra'yigiisa ilmuhu dhiiban karo, saan soo sheegnay. Oo wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo uu isagu u sheegi karo waalidkii, waxaasan doonaya amba waxaasan diidaya ama saasan dareemaya. Ilmihii markaa wuxuu noqonayaa ilmo anxious ah, oo markasta waxa weeyaan wixiisii iyo doortaankiisii iyo doorashadiisii iyo dareenkiisii gudihiisa ku haysta, oo unan lahayn wax la yidhaaho ku dhac in uu ka hadlo waxa uu doonayo. Markaas shakhsiyan ilmuhu waxa uu samaysmasa shakhsiyad ah in aanu isagu shakhsiyadiisii dhabta ahaad noolaanin, mar walba uu noolaado ama uu xidho kabaha waalidkiisa inuu xidho. Waalidkii ajend uu leeyahay, aragti buu leeyahay, qaab uu socdaa, nolol buu rabaa, taasuna inuu ilmuhu noolaado. Uu ka xuubsiibto ilmahaasi wixii dareemo iyo shakhsiyad iyo doonitaan iyo diiditaan isaga u khaaska ahaa. Taasi waxaa ka dhalanaysa markaa inuu ilmihii uu ilaawo qiimaha ay leedahay qofnimadiisu, ilaawo qiimaha ay leedahay dareemihiisu, ilaawo qiimaha ay leedahay afkaartiisu, ilaawo waxa la yidhaaho haayamayadu aanu waxa weeyaan ay iskaga qasanto. Muhiimadiisu waxa weeyaan uu ku dadaalayaa inuu raalihaashiyaha waalidkiisii waxa uu doonayo inuu sameeyo, xataa haddii isagu ku naf waayeyo, xataa haddii isagu ku farxad waayeyo, xataa haddii isagu uu waxa weeyaan khalal uu ku dhacayo, ma noolaanayo nolol isaga u eg totaliba. Waalidka waxaa lagu yaqaanaa inay raxmad badan yihiin, inay dhibirsanaan badan yihiin, in markay tarbiyad noqoto ay kala garanayaan marka ay adkaanayaan si ay ku jiheeyaan, iyo marka ay ku dabcinayaan si ay waxa weeyaan ku hoga tusaaleeyaan. Waalidku markuu narcissist yahay, ma jirto ama tarbiyadiisa kuma jirto adeegaas iyo dabacsanaantaasi xikmadda ay ku kala dooranayaan. Mar walba waa dad adadag. Xilliga keliya ee ay dabacsan yihiin ama ay dhibirsanaan ubadka tusaani xilliga ay wax ka rabaan. Marka mar walba kalgacalkoodu iyo jacaylkoodu wuxuu la yimaadaa waxa la yidhaaho ajendayaal khaasa ama conditioning, inay waxa weeyaan mar walba ay sabab uun ay kalgacaylka ku bixiyaan. Taasi markaa waxay keenaysaa in uu ilmihii xilliga keliya uu kalgacal waalidkiisa uu ka arko, automatically maskaxdiisa inay ku timaado okay, muxuu waalidkaagu ku diri doonaa waa kan maanta yar dabacsane. Yani heerkaas ayaa waxa la yidhaaho gaajada kalgacala ilmaha ka gaadhisa markuu waalidkii yahay narcissist. Waalidka narcissistka waxaa lagu yaqaanaa in ay
leeyihiin waxa la yidhaaho afsoomaali waxay ku noqonaysaa inay qarxaan. Qarqarxista maxaa loo yaqaanaa shayga marka uu mar keliya explode garoobo oo waxaweyaan uu cod sara bixiyo oo waxaweyaan dhibaato geysto. Marka waalidku markuu narcissist yahay, marka uu wax doonayo mar keliyuu qarxaa, ha habaartamo, ha caytamo, ha buuqo. Sometimes waalidka qaar waxay sameeyaan inay ooyaan, inay dhulka isla dhacaan, inay maryaha iska jeexjeexaan, just inuu ilmahoodu waxay doonayaan uu sameeyo. Marar badan waxaa dhacda xaaladaha markay aadkii aadka u deran yihiin. Waalidka qaar xataa waxaa la arkaa markaad iminka aad akhridid bogaagta amba aad aragtid clinical psychologist-ka ka sheekeynaya dadka dhibaatooyinku yaraantii ay waalidkood ka soo raaceen, in waalidkoodu uu ilmihii u noqday isagu waalid u noqday. Markuu ilmuhu yar yahay, waalidku ilmaha ma ilaaliyo, uma daba joogo, uma naxariisto, uma gacan qabto, uma jiheeyo, oo wixii markaa ilmaha yari gacan qabashooga baahdeen kama gacan qabto. Cagsigaa dhacaysa marku waalidku narcissist yahay, ilmihiibaa waalid u noqonaya waalidkii, oo dareenkiisii ilaalinaya, wuxuu doonaya sameynaya, oo waalidka ayuuna dhulka isla dhicin. Caruurta yar markay waxa la yidhaaho ay yaryar yihiin, qayb baa waxay leeyihiin wax la yidhaaho tantrum, dhulka isla dhacaan markay wax waayaan, intay dhulka fadhiistaan bay isla dhacaan, batimaha iska googooyaan, amba albaabka isku qariyaan halkaasay kagooyaan, ilaa waalidkood waxay doonayaan ay u sameeyaan. Waa dhaqan la hagaajiyay inta badan, laakiin caruurtaa lagu yaqaanaa. Laakiin cagsigu marka uu waalidku narcissist yahay, waxaa dhacda in uu waxaweeyaan ay u dhaqmaan sidii ilmihii ay u dhaqmaan. Tan soo dhaweeyo suuradda waxaa dhacda mararka qaar xataa ilmihii weynaaday oo guursaday oo ninkiyo xaas iyo ilma leh, waalidkii markuu arko in suuradda xaaska cusubee ininkeedu ay yeelatay ama ininkiisu yeeshay aanay u qalmin ku xulaafta isagu ku haya ama siduu doonayaana u ahayn amaan u adeegaynin danihiisii iyo doonitaankiisii. Hadduu doono qofku uu ilmihiisu soo guursay waa qof muxtarama, waa qof akhlaaq leh, waa qof diin leh, waa qof raxmad leh, waa qof reerkiisa gurigiisa ka adag, laakiin isagunbay ama iyadunbay u cuntan weyday. Marka pressure wuxuu saaraa ilmihiisa siduu u furo waxa la yidhaaho qofka uu nolosha la wadaagay. Maanigo intaasoo dhan kusoo siday, oo intaasoo dhan calooshaydaad kusoo jirtay, ama intaasoo dhan aad muruqayga dhididkayga cunaysoon aabaha ahay, ayaad waxaweyaan iga dooratay, ninkana maad gabadhan iga dooratay. Waalidka qaar baa isu suuxiya, qaar baa dhakhtarka la dhigaa, hooyooyinka qaar baa dhulka isla dhacaa markay guriga ilmahooda tagaan, waxaweyaan buuqaa oo jaarka iyo dadka isugu yeedhaa. Waxaasoo dhanna waa inay duleeyaan ilmahooda, dabadeetana uu u hoggaansamo go-aanka iyagu doonayaan, yaama guriga ku dumay because of waalidiin ah narcissist oo iyagu siday doonayeen mooyaane si kale in loo socdo aana lahayn. Taa waxaa kasii daran, waalidku markuu narcissist yahay, xataa ilmuhu markuu guursanayo, waxaa la yidhaaho shucuubtu iyo dadku way kala dhaqan duwan yihiin. Carabtu iyo iminka Soomaalidu kale isku dhaqan maaha, reer galbeedkana isku dhaqan ma nihin. Waalidku markuu waalid hagaagsan yahay oo naxariis leh oo iimaan leh oo taqwa leh oo ta Ilaahay qabanayso, ilmihiisa wanaag buu la doonayaa, caafimaad buu la doonayaa, deganaashiyu la doonayaa, raxmad buu la doonayaa, inuu nagaado la doonayaa wiil iyo gabadhba hataa markuu guursanayo. Marka inta badan hadday xataa qof wanaagsan arkaan, ra'yi bay u soo bandhigaan waxa la yidhaaho ilmihii qofkaasan umaleya inuu ku qalme, bal ka waran adiga noloshaada mid kale ku jirtaa, maxaad doonaysaa inaad samaysid, sidaa doonaysaa inaad noloshaada next stagekaaga stage ku xiga inaad u socotid, hadda guur diyaar maad u tahay, talay la dhinac socdaan, tusaaleynba la dhinac socdaan, xataa haddii ay aaminsan yihiin ama dhaqan ahaan uu ehelkooda ku jiro in ubadka loo dooro qofka uu guursanayo, si xikmad iyo deganaanshiyo lehba usoo dooraan. Weeras haddii waalidka narcissist yahay, waxaa dhacaysa in aanu garin aanay ka bixin, ubadkoodu aanay doonitaan iyo doorashatoona aanay lahayn, qofkay doonaanay sanka uga daluuliyaanay waxaweyaan guuriyaan. Haddii kale uu qofkii qaadan waayena, dhaqamada qaar waxaa jirta Soomaalidu leedahay oo inta labada farood loo soo fiiqo la odhanayo waxaweyaan ducaya habaar kala dooro.
marka qofkii noloshiisii dhan baa mugdi la gelinayaa qof una aqoon qof una rabin qof una garanayn ayaa afka laga gelinayaa simply hooyadii buu farxad gelinayaa amba aabihii buu farxad gelinayaa moday kaloo aabihii kula sharatamay ilaa waxa weeyaan qofka noloshiisii meel una ka warhayn inuu mugdi la gelinayo waa markuu waalidku isxambaarsan yahay tiisuna ay u muuqato muhiim maaha gurigan dhismaya muxuu ku dhismayaa shuruudii ilaahay u dhigayee mawadatan waraxmadii miyuu ku dhismayaa mise heblaayaan iska dhisayaa iyo hebel maa iska dhisayaa odaygaa hebel baan rabaa inaan kula xidido shirkadiisaasaan rabaa inaan sheer ka helo shaqadeeda maaha inantayda inaan wax weydiiyo waa inaan madaxeeda wax weeyaan aan halkaa ku gala deetan odayga ama ninkaan afka ka geliya sidaasle gabadha heblaaye maqaamka sareysan u baahanahay inaan sadaaqadii saaxiibtinimo la yeesho markaaba inaan kayga inantiida u guuriya hadii maqli waayena waynaan susuuxiya waynaan dhakhtarka la dhigaa waynaan idhaaho waxa weeyaan habaar baad iga qaadatay marka waxa dhacaysa ubadkii inay ka xuubsiibtaan ama aanay lahaanin shaqsiyadiga u gaara doonitaan iyo diiditaan midna ubadku marka ay la koreyaan ama ay koreyaan waxa la yidhaaho waalid is-xambaarsanaahi waa ubad sidan sheegayo aan go-aan lahayn indecision waxa la yidhaaho wax go-aana ma laha absad shay waxa ugu yar noloshooda ma dooran karaan iskuul baana dooran karin manhaj bayna dooran karin qofkii guursanayaan bayna dooran karin shaqaday rabaan bayna dooran karin waa qof uun waxa weeyaan mar walba intaanu wax dooranin loo doorayo marka waxaa koraya dad waaweyn oo indecisive ah oo aanan lahayn waxa la yidhaaho doorashada amba go-aanka markastoo isiraan xataa wax dooro oo hadday saaxiibadoodu ay arkaan yani go-aamo gaadhaya ama noloshooda waxweyn u talinaya maanta isiraahaan iyagu go-aan gaadha mar walba waxaa la saaxiibo gudahooda degan dembi bay dareensan yihiin guilty bay dareensan yihiin guilty ayay dareensan yihiin waa dad ka shakiya waxaa la yidhaaho go-aamadooda ka shakiya waa dad ka shakiya afkaartooda ka shakiya waa dad ka shakiya aragtidooda ka shakiya waa dad ka shakiya xataa xasuusahooday ka shakiyaan oo sidaynu kasoo hadalnay tactics-ka uu leeyahay qofku markuu narcist yahay waxaa kamid a gaslighting inuu shaki ku gelinayo ahaanshahaaga inuu shaki gelinayo marka qofka mar hadii waalidkii mar walba markuu xataa ilmihii fikrad la yimaado oranayo maada waxa malaa waad ismoodsiisay waxa igumaad odhan ama imaad sheegin ama igamaad dalbanin waxaa imanaysa qofka inuu mar walba ku jirayo wax la yidhaaho inuu isagii doubts afkaartiisii inuu shaki kaga jirayo markay soo weynaadaan ubadku ay koreyaan waxa la yidhaaho waalidka narsiska ahi waxaa lagu arkaa in markay cilaaqaadka romantika ay timaado ama ninku gabadh la sheekaysanayo ama gabadhu ay nin la sheekaysanayso in ayna lahayn wax la yidhaaho xuduudo aanay lahayn caafimaad qaba xuduudo caafimaad qaba aanay lahayn oo mar walba dadka ku tacalluqaan tacalluq maradiga ayaa ku badan ama waxaa la yidhaaho codependency-ga tiirsanaanta taban way kasoo hadalnay ayaa ku badan oo qofkii wuxuu ka shaqaynayaa inuu qofka kale raali geliyo wuxuu ka shaqaynayaa inuu qofka kale kabaadaba qaado wuxuu ka shaqaynayaa in aanu wax boundaries aanu lahayn doonitaankiisa iyo diiditaankiisa iyo rabitaankiisa iyo nolosha siduu yacni noloshiisu qaab ma yeelato xidhiidhadiisuna qaab ma yeeshaan simply because markuu yaraa may lahayn noloshiisu qaab mar walba wuxuu noolaa un inuu waxa weeyaan uu ka baaqsado qaraxa iyo carada iyo habaarka iyo buuqa waalidkiisa saasi leeg baa ay cilaaqad uu galo una lahayn shaqsiyad isaga u khaasa doonitaan iyo diiditaan una lahayn mar walba isugu yacni isugu tixgelin isugu waxa weeyaan allahuma salli calaa muxamed isugu hawlaya ahaa inuu qofkan kale raali geliyo ilaa uu shaqsiyadiisii luis garayo marka way fududahay dadku marka waalid narcissi ay soo koriyaan in la manipulate garayo dareenkooda inaan la habaabiyo way fududahay inaan la khiyaabo way fududahay in wixii la doono lagu sameeyo sababtoo ma laha wax la yidhaaho xuduudo caafimaad qaba ma laha maalinta xataa ay siraahaan ma laha wax la yidhaaho inay sheegan karaan waxay ka cadhaysan yihiin waxay diidan yihiin waxa dhibaya sababtoo yaraantoodii mayna kusoo korinin environment ay ku sheegan karaan waxa dhibaya amba dhibaataynaya waxay la koraan ubadku ama waalidka narsiska ahi ubadka ku beeraa
waxa la yiraahdo self blame. Weliba mid chronica ayay ku beegan. Xanuunada marka la kala qaadayo, waxaanu laga ladnaan karo iyo xanuun waxa weeyaan abada laabidin ku raacaya oo chronica. Marka ubadka ay waalidka isxambaarsanayaashaahi koriyaan waxay ku beeraan wax la yidhaaho nafcanaanasho ay la gudgalaan, ma sheegin hadday ku baraarugaan oo iska daweeyaan oo naftooda ka dhayaan oo shakhsiyad cusub intay xuub siibtaan ay heelinkooda iyo dheymaha naftooda ay ka shaqeeyaan. Laakiin chronic self blame bay leeyihiin dadka marka waalidkii isxambaarsanayaashaahi ay soo koriyaan. Oo mar walba ilmuhu markuu la soo karo waalid xambaarsanaa, xataa hadduu foornin dhaco, hataa haddii guriga dhibaato ka dhacdo, hataa haddii buuq dhaco, haddaa dhibaato kastoo loo geysto tu jir ahaaneed iyo tu maskax ahaaneed iyo tu caqli ahaaneed iyo tu whatever, ilmuhu wuxuu oran lahaa waxaa lagu yaqaanaa afkooda laga qabtaa ilmuhu marka waalid narcissi koriyay. Haddaan ilmo wanaagsan ahaan lahaa, haddaan ilmo dhaga adag aanan ahaan lahayn, haddaanan maaragtay waxaa sameyn lahayn, waalidkaygu waxaa may sameeyeen, mar walba inuu isagu self blame, iscanaananayo. Waxa la yidhaaho waalidku marka uu narcissist yahay totaliba wuxuu sameeyaa ubad kala dhantaalan, dareen ahaan kala dhantaalan, oo isku dhex baahsan, oo dhibaataysan, oo kalsooni lahayn, oo naf arag lahayn, oo waxa weeya shakhsiyad lahayn. Oo the more uu waalidkaagu yahay narcissist uu ahaa ama uu yahay, waa the more aad u jilicsan tahay inaad gashid cilaaqado ama xidhiidho sumaysan oo lagu abuuso, sababtoo ah waxaad tahay qof markuu yaraa bahda laga soo diray, waxaad tahay qof marka uu yaraa waxa weeye shakhsiyadiisa la baabiyey oo adigu isma garanaysid. Xilliga kariyaad garanaysa waa xilligaad waalidkaaga eegto. Shakhsiyadda leedahay waa shakhsiyad waalidkaaga u eeg. Ma lihid ra'yi ama aragti ama doonitaan ama diiditaan ama dareen adiga ku khaasa ama xuduuda adiga ku khaasa ma lihid. Marka waalidku u noqon karaa waxa la yidhaaho narcissist. Sidaan soo sheegnayna, wuxuu la wadaagaa shakhsiyaadka kale aynu kasoo hadalnay. Waxaa saameyn kule oo abuuri kara waalid narcissa, environment ka abuuri kara, tarbiyadiisiba abuuri karta, shakhsiyadiisa iyo waxa la yidhaaho hiddesideyaashiisa ayaa abuuri kara. Way jiraan oo waa laga qofku dheyma uu ka heli karaa, waqti dheer bay qaadataa, healing bay qaadataa. Laakiin haddii uu jiro inaad dareensan tahay ama aad xilaqaadkan iska dhex aragtid, don't feel guilty because waalidkaagu waa insaan, waa bani aadam. Yoodo waalid yahay oo madaxa inoo saaran yahay oo Ilaahay inaamre inaan sharafno, haddana dhibaato uu ku geysan karaa. Waana wax laga bixi karo, waana wax u baahan waxa la yidhaaho fiirsasho, waa wax u baahan baraarug, waa wax u baahan dhayb nafeed, waa wax u baahan faham, waa wax u baahan inaad shakhsiyad cusub aad dhistid. Xilqadan ku xigta, biidni lwaaxid ilaxad, waxaan ka hadli doonaa si guud cilaaqadu aad lahayd ama sida uu narcissism-ku ku taabtay noloshaada, ciduu doonaa waxa weeyaan dhinacyadaha kaaga imaado ama sayha kaaga imaado ama xaasa kaaga imaado ama ilmaha kaaga imaado ama waalida kaaga imaado ama macalina kaaga imaado ama saaxiiba kaaga imaaday, bal strategiska iyo sida imaka loola dhaqmo ee qofku uga soo kaban karo wixii ku dhacay ayaynu ka hadli doonaa بإذن الواحد الأحد. السلام عليكم.